kulanti waxaan saaxiibyaal ku soo dhawaada General Kennedy baxiida geeska qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dacwad ka gudbiyay mahadsalaad. Xogii ugu dambeeyay arrinkaasi ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo tallaabo uu tilmaamay inuu qaadi doono agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ka dhanna Ra'iisul Wasaare Xamse. qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibyaal ood kaga bogan doontaan muuqaalkeenna madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya oo magaalada Muqdisho shir ku yeelanaya kadib markii uu fashilmay shirkii lagu ballansanaa in lagu qabto magaalada Garoobe ee xarunta gobolka Nugaal. Qaar ka mid a maamul goboleedyada oo ka soo horjeeda in shirkaasi Muqdisho lagu qabto ayaan idiin soo gudbin doonaa saaxiibayaal, iyo xogihii ugu dambeeyay khilaafka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. waxaa kale oo qayb ka noqon doona saaxiibayaal Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe oo soo gaaray magaalada Muqdisho iyadoo la tilmaamay inuu ka qaybgeli doono shirka madaxda dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka. waxaana Axmed Maxamed Islaam Axmed Midoobe uu ahaa madaxii maamul goboleed ee ugu horreeya ee yimaada caasimadda. arrinkaasina waxaa lagu tilmaamay inuu yahay mid uu ku raacayo fila Soomaaliya si madaxda kale ay u aqbalaan inay Muqdisho kaga qayb galaan shirkaasi. qodobadeena kale waxaa qayb ka noqon doona saaxiibayaal madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Lafta Gareen oo gabi ahaanka cagayeediyey inuu soo gaaray Muqdisho. Sheekh Mukhtar Rowe Abu Mansuur ayaa la tilmaamay in Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu yimaado magaalada Muqdisho uu qorsheynayo inuu ku xiro caasimadda, waxaana arrinkaasi isla qaateen madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Lafta Gareen dhankiisa waxa uu wax badan ka fahansan yahay shirqoolka loogu maleegaya caasimadda, waxaana arrinkaasi ka taaganna hadalhayn fara badanna iyada oo waawaan ay socoto. waxaana suuragal ah haddii Lafta Gareen loo ballanqaaday in Muqdisho aan lagu waxyeelayn doonin uu ka soo degi doono. dhammaan qodobadaasi iyo kuwo kale ayaad kaga bogan doontaan saaxiibayaal. warkeenna ugu horreyn inaad xusuusiyo inaad subscribe saarataan janaalkeenna si aad mar weliba ula socotaan muuqaalada xaqiiqda ku salaysan in ku baahina baraheena bulshada. sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadaada la sii wadaag, aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qoran tahay. waxaadna ka soo hadli kartaa dhammaan qodobada ah warkeenna. waayeel saaxiibayaal, faahfaahinta ayaan u gudagelayaa haddii aan ku horreeyo qodobkeenna koowaad. Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka ah ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maxkamad u gudbiyey dacwadda mahadsalaad. Ra'iisul Wasaaraha Xamse ayaa in badan waxa uu ka fiirsanayay inuu maxkamad u gudbiyo dacwad uu ka hayo Mahad Maxamed Salaad. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaana ka celcelinaya Ra'iisul Wasaaraha inuu maxkamadeeyo Mahad Salaad. Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii loo dhiibay xilka agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed waxaa jira tallaabooyin baalmarsan sharciga oo uu ku dhaqmay. kiisas fara badan ayaana loogu dhagan yahay agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. midaas ayaana keentay in Ra'iisul Wasaaraha uu sii daawan waayo qaladaadka uu galayo Mahad Salaad, uuna go'aan ku gaaro in uu horgeeyo maxkamad si loo baaro kiisaska lagu soo eedeeyey. waxaa haatan socda qorshaha maxkamadeynta agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. kiisaska gacanta uu ku hayo Ra'iisul Wasaare Xamsena waxaa ka mid a mas-uuliyad darre amni oo uu ku dhaqaaqay Mahad Maxamed Salaad iyo awaamir khaldan oo uu bixiyey kuwaasi oo lagu waxyeeleeyey qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed, ciidamo ka tirsan kuwa qalabka sida, iyo xubno dowladda federaalka Soomaaliya qayb ka. sidoo kale waxaa jiray kiisas hore uu gacanta ku hayay Ra'iisul Wasaare Xamse oo Mahad Salaad uu geystay. dhammaan arrimahaas oo isbiirsaday ayaana waxay soo dedejiyeen in Mahad Salaad haatan la horgeeyo maxkamad. madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa awoodi waayey inuu sii hortaagnaado Ra'iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. waxaana jirtay in horey dhowr mar uu ka celiyey dacwad uu gudbin lahaa Xamse Cabdi Barre iyo dhanka kale xilka qaadis uu xilligaasi doonayay inuu ku sameeyo agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. markii la eego madaxweynaha, arrinka ugu weyn uu uga soo horjeesanayay xilka qaadista iyo dacwadda Mahad Salaad waa inuu qayb ka yahay xubnihii sida aadka u soo garab istaagay markii uu ku jiray ololihiisii doorashada. ay yihiin saaxiibo siyaasadeed dhanka kalena ay ka wada tirsan yihiin hal xisbi. dhammaan arrimahaas oo isbiirsada ayaana keenay inuu marnaba ogolaanin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya halis in uu galo agaasimaha hay-adda nabadsugidii sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo ah saaxiibkiisa. markii la eego Ra'iisul Wasaare Xamse waxa uu ka soo galay siyaasadda dhanka baaxadda waxbarashada, Mahad Salaadna waxa uu ahaa qabqable isagoo soo maray Al-Shabaab, sidoo kalena qayb ka soo ahaa qabqablayaashii urinayay dagaal ka dhaca magaalada Muqdisho.
وحنا لليها أركتي أهان صوبته وكل فوقادين ماد محمد سلاد يريس لسارة حمزة عبد البره وكل فوقان شاها أركتي أذيد لبضوضاء وصاحب يال قيبيه دحي وركينا يونكو قد جرنا مركا نقضو بدا نكلا هدي أنسي أن بقادنو وحا مقالة مقدشة لغو قبانا يا شركة مدحد الدولة قبل يديد الدولة فدرال كالصومالية كدي مركي وفشل مي إن شركة أسي لغو قبتو مقالة ده قروبي ورلو كالسون يهي أولاقيه ليا في الصومالية يا وحي الشيقيان إن مقالة عاصمة ده مقدشة وكب اللابان يو شركة مدحد الدولة قبل يديد الدولة فدرال كالصومالية وحانا دربا مقالة عاصمة ده مقدشة سو قاري قار كمي ده مدحد الدولة قبل يديد شركنا يا وحا ودبا السعودة فشركي كو يميد كولانكي أيشن وزيرك الدولة فدر وزيرك مالية الدولة فدر على الصومالية وزير المالية الدولة قبل ديدا دالكا كاسو قدام بين لغو كلا كعك دمركي لغو الشين وعي وضح دالكا سيدا الشيء يعني لو ردي لغو كلا سون يهاي وزير الدولة قبل ديدا يا سي جو جي مقدشو سي أسوغان شركة أول حياة الدولة فدر على الدولة قبل ديدا كاس أو لغو غرفين دونه سيدا حلو قار لها اسم رواج تاجن sidoo kale waxaa shirka madaxda maamul goboleedyada iyo dawladda dhexe looga hadli doonaa arrimaha ay ka mid yihiin abaaraha iyo dagaalka ka dhanka ah al-shabaab xogta la helay ayaa waxay ku warramaysaa in shirkan uu qabsoomi doono ka hor arbacada gaar ahaan inta uusan madaxweyne xasan sheekh maxamuud u safrin magaalada caasimadda ah ee nairobi halkaas oo uga qayb gali doono caleema saarka william ruto oo dhawaan loo doortay madaxweynaha dalkaasi kenya hore qorshaha waxa uu ahaa in madaxdu ay isugu tagaan garowe balse isbeddel lama filaan ah ayaa ku yimid jadwalkii hore kadib markii uu khilaaf dhanka maaliyadda ah uu soo kala dhex galay labada dhinac kaas oo keenay in maamulada ay xiriirka u jiraan wasaaradda maaliyadda dowladda federaalka Soomaaliya kadib eedeymo culus oo ay u jeediyeen lama oga haatan sida ay wax noqon doonaan balse doodaha miiska saaran ayaa ah kuwa adag iyadoo maamulada qaarna ay saluhu ka muujinayaan habdhismeedka dowladda cusub ee xasan sheekh maxamuud soomaaliya ayaa waxaa ka dhacay isbeddel siyaasadeed kadib doorashadii 15kii May taas oo mar labaad xilka madaxweynaha loogu doortay xasan sheekh maxamuud waagag saaxiibyaal qaybihii dambe ayaan ku sii qeynaa markana waxaa muqdisho soo gaaray qaar ka mid ah madaxda dowlad goboleedyada iyadoo kuwa qaarna ay harsan yihiin waxaana la filayaa in shirkan uu bilowdo saacadaha soo aadan madaxweynaha dowlad goboleedka jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe ayaa soo gaaray gudaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya isagoo si diiran loogu soo dhaweeyay garoonka diyaaradaha ee Aden Cade Axmed Madoobe iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka magaalada Muqdisho ku soo dhaweeyay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyadoo kadib loo soo galbiyay gudaha magaalada Muqdisho oo uu sii joogi doono maalmaha uu socdo shirka ujeedka safarka madaxweynaha Jubbaland ayaa la xiriiray ka qaybgalka shir degdeg ah oo caasimadda uga furmayo madaxda dowlad goboleedyada dalka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweyne Axmed Madoobe ayaa noqonaya hoggaamiyihii ugu horeeyay ee soo gaara magaalada Muqdisho iyadoo la sugayo madaxda Puntland Galmudug Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed shirka u furmaya maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe ayaa daba socda kulankii fashilmay ee dhawaan gudaha magaalada Muqdisho ay ku yeesheen wasiirka maaliyadda iyo wasiirada dowlad goboleedyada shirkan waxaa la tilmaamay inuu qabsoomi doono 11-12 September gaar ahaan inta uusan madaxweyne Xasan Sheekh u safrin magaalada caasimadda ah ee Nairobi ugu dambeyntiina saaxiibyaal madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdiciis Maxamed Aftagareen ayaa la tilmaamay inuu ka cagajiiday inuu yimaado magaalada Muqdisho waxaana jirta xoga sheegaya in shir qor looga sii diyaarinayo Muqdisho Cabdiciis Maxamed Aftagareen hore waxa uu u diiday inuu yimaado magaalada Muqdisho sababihii shirka loo geeyay garoobe waxaana qayb ka ahaa cabsi amni oo uu qabay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxaa haatan la tilmaamayaa in Cabdiciis Maxamed Laftagareen uu diidan yahay inuu kaga qayb galo shirkani magaalada Muqdisho sababa la xiriira cabsi ku aadan dhanka amnigiisa Muqtar Roob Cali Abu Mansuur iyo xubno kale oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la tilmaamay inay qorsheynayaan markii uu yimaado Cabdiciis Maxamed Laftagareen in lagu xiro magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si ay u carqaladeeyaan siyaasadda maamulka Koonfur Galbeed ayna jagada uga tuuraan Cabdiciis Maxamed Laftagareen oo isagu qorsheynaya inuu ku darsado hal sano muddo-xileedkiisa arrintan ayaa waxay dhalisay in Laftagareen hore uu diiday inuu yimaado caasimadda si uu uga qayb galo shirkii hore loogu qaban lahaa balse haatan shirkan oo degdeg ah uu ku baaqay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa inuu soo gaaro balse waxa uu hor dhigay madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya shuruud adag maadaama ay ku jirto cabsi ku aadan amnigiisa
madaxweynaha ayaa u ballan qaaday cabdicasiis maxamed laftagareen in si nabdoon oo uga laaban doono muqdisho uuna ku laaban doono magaalada beedhab ee xarunta kumeelgaarka maamulka koonfur galbeed, balse weli waxaa taagan cabsidaasi iyo xoga sheegaya in xubno ka soo horjeeda maamulka koonfur galbeed madaxweynihiisa ay muqdisho ku diyaarinayaan shirqool weyn oo ay doonayaan inay u dhigaan markii uu soo gaaro caasimadda. Guud ahaan saaxiibayaal, warkii aad kala socoteen Janaal Keene Libaaxyada Geeska, inta ayaan ku soo gabagabaynayaa. Waa idin kaga mahadcelinayaa daawashada muuqaalkani, anigoo dhanka kale idin xasuusinaya inaad subscribe saarataan Janaal Keene, sidoo kalena like saarataan boggeena Facebook ee bogga Libaaxyada Geeska si aad mar waliba ula socotaan muuqaalada xaqiiqda ku salaysan in ku baahina barahina bulshada. Sidoo kale like saar muuqaalkan saaxiibadaada, la sii wadaag aragtidaadana noogu reeb halka commentiga ay ku qorantahay, waxaadna ka soo hali kartaa dhammaan qodobada warkeenna. Muuqaalkan kiisa iga saaxiibyaal, intaan ku kulmi doono waxaad kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.